Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo kala duwan. Ugu horreyn, golaha ayaa si wadajir ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyay geerida Alle u naxariistee Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Wasaaradda Amniga Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda amniga iyo howlgallada hay’adaha ammaanka oo ay ka mid yihiin sugidda amniga magaalooyinka iyo doorashooyinka. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalka ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jimcaame kaasi oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Sidoo kale, golaha wuxuu ansixiyay siyaasadda naqshadeynta guryaha Jubbaland oo ay ka mid yihiin dhismaha guryo tayo leh oo loo dhisay dadka gudaha ku barakacay iyo dadka kasoo noqonaya xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee waddanka Kenya, doonayana in ay maalgashi ku sameystaan deegaanada ay kasoo jeedaan ee Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa golaha u soo bandhigay calaf lagu beerayo gudaha Jubbaland oo muddo kooban lagu sameyn karo kadibna la siin karo xoolaha, kaasi oo ah mid dabiici ah isla markaasina ganacsata reer Jubbaland ay leeyihiin fikirkiisa. Kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlaa todobaad walba xaaladaha kala duwan ee xilligaasi ka taagan deegaanada maamulkaasi, waxaana isugu yimaada golaha oo qaarkood warbixino horkeeno golaha kadibna ka dooda. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.